سنة دوناكسن كسردوا هذا دبالة دقة سنة كعصب أتي في جارتين أو طبعاً النجوى هلكن عاو فنانين عاضوا فربنا وقيمة لأن لتشوجان يدد فربنا نجلس وقيمة جلنا مرتي شرفة أن لتشوج توريال يفنانين يا شعبنا بنا نجلس وقيمة جلي طبعاً وحن لأن هي مركو راس سنة دوناكسن ونكفر حسنا إنه هلكن كوكلاني النجوى xarunta yadoo ay Nairobi tahay haddana waxa aanu u keenay barnaamijka Grand Royal Hotel kan ugu qabanay wuxuu yahay inaan shacabkayga la wadaagno oo aanu isneenti gaari soo raaci lahayn waqti badan soo lumin lahayn ina xafadahooda iyo meel isli xafada isli aanu ugu keenno waa tahay waxaan leenahay sanad wanaagsan fanaaniinta caaw barnaamijka igu martay Raaxa Sharif Hamdi Iqrayer iyo Liban Jigjiga ayaa dabcan barnaamijka igu martay oo caaw halkan aad heesahooda aad nala daawan doontaan inta soo hor fadhida iyo inta hawada nagala socota iyo inta meel kasta nagala socota aanu dabcan aanu jecelnahay inaanu caawaan leen heesahay tibiyan teeda labaad heesa cusub oo dabka laga soo wada qaaday ayay fanaaniinta caaw barnaamijka RTN ee dabaldega sanadka cusub 2018 ka aanu ku sii sagootayno sanadkii fiicnaayay ina soo dhaafay wacna ee 2017 ka ee Raaxa Sharif solo adoo ma satay wariyeyga ee dadba ku salaamaya England iyo agaasimaya dhamaan RTN meelba ay ku sugan yihiin waxaad la sarreeyeen anaguna waxaan ku leenahay sanad wanaagsan waan ku faraxsanahay inaan sanadka cusub ino raaxo isla bilownay iqra waa markii ugu horeysay ee barnaamijka TV-ga RTN dabcan sanadka cusub aad la sugeysan ma laysa dhawo dhamaan waxaan shalla salaamaya ummada sida quruxda badan gabdhaha iyo wiilasha u soo labista barnaamijka kasoo qayb galay dhamaan waan salaamaya sanadkan sanadkiisa Ilaahay aan ugu gaarsiiyo Assalamualaikum dhamaantiin aawa farxadda sanadka cusub ee u dabaaldegaynaa heeso cusubna waalidi wada aadbaan sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash aynu u gaarsiiyo iyo RTN iyo England xamdaay sanad wanaagsan walaalo aadbaan England ku salaamaya agaasimaha RTN ee inta sharafta mudan oo soo imaaday oo waaydimada salaama sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabadan ugu wada geeyo markaa wax leenahay sanad wanaagsan soo dhawaada anaga waan ku faraxsanahay Liban Jigjiga heesti sanadka cusub baan horta intaynaan heesayna u gelin bal waxaan jecel lahay heesta sanadka cusub waan heesayaa sanad waliba hoodiyo awl iyadibaatiyo وحدي مالي هاي ولا قاعد عيو حتى ولو حسوستا ولا قاعد عيو حتى ولو حسوستا كينو حجاري نقول هوي هاي كينو حجاري noqolo hawiyahay aw hadal badan iyo hugun ba looma baahnaa wax loo baahanyahay sanadka cusub soo dhawayntiisa iyo sanadkii tagay sagootintiisa hadal iyo hugun ba ma jiree Raaxa Sharif markala mikrofoonka ku soo dhawayay heesta ugu horeysa aan barnaamijka caawa ku daafurayno wax la raali gelin baan leeyahay adoo ma sabtahay heesta waxa la raali gelin abuu ugu qala ayaa sameeyay abuu gurbi laxanka waa nin qaali ah fanaankeena canka ah legend axmed cali ciyaar muusiga abuu kariyere adkeli waa aniga raali gelin waa in la iswada raali geliya waa sanad cusub la iswada caafiya waa in afiska la badiyaa la iswada raali geliya waa tahay heesan rabaa inaan raali gelin iyo Raaxa Sharif DJ
kadoura kafoge e yara dari rafadu kadoura kafoge e yara dari May I show?
أني كوغو جعل سيدا إيغاد مقاد إنا ياري أسيدو أكو إيغاتي أبادو هيل أمغو أتنكو أكوري أني كوغو جعل سيدا إيغاد مقاد إنا ياري أسيدو أكو إيغاتي أبادو هيل أمغو أني كوغو جعل سيدا إيغاد مقار إنا ياري أسيدو أكو إيغاتي أبادو هيل أمغو كوريان لي بون صحنا بي بابا راح ابتدي افريسه روح حمد بابا حمودي دد بدلو هلك فدا مال مال يعني حسن لو قصت رجلي هستي دي هستي دي الله يسوي مخ قولي مش قبل ما اسمي اسكو ابو ام بان اسمي غربيه اسمي ni way ba heesta sameeyo gurbiya abuu gurbiya horta kale iyo laabaro salaamaya heesta raali gelin iyo heesta ugu baad labadaba waa badal jacayl rag waxan koori inta ni weyn sameeyay bu gabadh weyn iyo wil weyn u dhibe muusig ina weyn la tumay umma shaa Allah mar kale waxa leeyahay sanad cusub oo wanaagsan heesaha wadarkaysa waabtan saas u qaadanay oo saa u dhignay oo leeyahay iqra de wadarkaysa ay horta anigu waxan ka dooyay American waxaan markii qaadanay ingiriiska ma jabay ba diyaaradda hadda waxaan ka soo digay markii ugu horeysay horta soo dhow daawayna aad ku soo dhow sanad cusub ee aad iyo aad oo maadsanta England markana waxa jabay Soomaaliya Muqdisho adu heesti ugu baad waatan saas oo ruuxanay waa tii raali gal leeyay kolba aniga wax lay tusay dad yar oo kala carxaray la soo qabanayo adigana bal karago laba saaro maxay waxan ku wuri marka dusha sawirka sare maxay tahay heesta waa hees jicilna ah oo qofkii ka tagayna macnaha ku jira ama hogo ha ma qofkii ka tagay masii socod rimsi saaxiib soo noqo marna waxaan leeyahay soo soo amarna sii soo qoran I'm going to go to the house. Mom has
ايغن ورك ايغن الروح سرا اسمودا سلك جوك ناتي دي واكي مرسي في هوي اللما كلا سرية كل وينو سمن نهاي اللما كلا سرية كل وينو سمن نهاي مقهر سمور كيغن ور كيغن روح سرا اسمودا سلك جوك ناتي دي واكي مرسي في هوي اللما كلا سرية كل وينو سمن نهاي اللما كلا سرية كل وينو سمن نهاي Egistenio, ada sabo boy humaho. Kusalu gayani guye sahale idaweyo. Isase egistenio, ada sabo boy humaho. Anna sugin waqti salfudet ku qado anna sugin waqti nafta salu ku fira saha shadi yadigi salfudet ku qado anna sugin waqti salfudet ku qado anna sugin waqti mahar samur kaygan war kaygan aruh sara ismudan salka chukna diri waqti marzi fe hoy lama kala sarreye kulli wainu siman nahai lama kala sarreye kulli wainu siman nahai mahar samur kaygan war kaygan aruh sara ismudan salka chukna diri waqti marzi fe hoy lama kala sarreye kulli wainu siman nahai lama kala sarreye kulli wainu siman nahai mahar samur kaygan war kaygan aruh sara ismudan salka chukna diri waqti marsi fe hoy lama kala sarreye kulli wainu siman nahai lama kala sarreye kulli wainu siman nahai sal deyawa kala sarreye baan kuuri waad ku sugtaan kuuri qayb barteed baad dhigtay mid kale marka aan muusiga maqlo ee aan ereyada maqlo waxaan sidada madskees inkasto aan xaafadaha iga codkii kaga imey xaafadeed baan kaga soo tagay marka waxaan ku heesi waa tahay adba mahadsan tahay lama kala sarreyaan kirigo laba saar halka muqorada codka quruxda waxaan kuuri hablaha fanka alxamdulillah walaal sidoo alxamdulillah walaal alxamdulillah
qofka nolosha kugu dhibaya yiraahda abwaan igu qaali oo joogo qofka nolosha kugu dhiba kula dhiilin caashaqa ku dhaliila keliga ku dhaliila keliga. Allah waxaan xasuustay ma taqaana qariiriro aan qaniyo un iglan baa waxaad samaysay dambi dhakada yaacaya raaxi shariifey soo dad adigoo meel iska tagen dambi dhakada laga ma saari jirin heesan wiil ku yara xasuusano abwaanada waxa wax ka sameeyaan wax soo dhacay sabaan hadal bagab horaad u sheegtay waxaan xasuusay qariiriro maalim iglan waxaan xasuusay warmaan sameeyay kadaa waana waad samaysay bal waayee maqashii baan kuuri qof nolosha kugu dhibay muusiga muusiga ila gaad Dama. Ah, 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 ah
haddii nagala socotaan TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi san horeba idinku sheegney anagoo xaruntayda ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi haddana waxaanu doorbidnay inaanu sanadka cusub ee soo dhaweynta 2018ka iyo dabaaldega aanu xaafada Islii aanu barnaamijkan goobtan waa Grand Royal Hotelka xaafada Islii buu ku yaala waa Grand Royal aanu ugu talagalnay inaanu shacabku ay aanu halkan u keenno oo ay fanaaniintooda iyaga laftirkooda ciyaarta iyo su'aalaha iyo sheekooyinka iyo intaba aanu u soo dhaweynay laakiin xarunta TV-gu waa magaalada Nairobi dabcan saad nolo socoteen een barnaamijkeena baynu ku dhex jirnaa qaaliladana ayaan u soo biirtay ee qaali sanad wanaagsan sanad wanaagsan magaalada arkay ka jaan wada samaynay ee marka qaaliyaha umada Soomaaliyeed ee dowladda ku joogan sanad wanaagsan sanadkan sanadkiisa insha Allah ee madaxda wada gaarsiiyo ee dowladda ee rajiga go'aanka dowladda istaasiyaha arkay xaal dhisayaa taa way iska dhisnayday hal walaal deesoota qarax bulad ah waa tahay ee waxaan ku leeyahay soo dhawow een dabcan caawa hadal iyo hugumba uma baahnaan idin ku sheegay hadalba ma kareyno heesii wadarkiisana caawadan daraan darka iyo jacaylka aha
قال لبن هيستن هند بالي رهضة عن دنيا إنا سنة كعصب يو دبال دقة تي في قارتي إن طبعا أنا قل قب قادني يصير هيست بال أضغ هيست يريد يو أبوان كيو أنت بعض إسرائيل إيه هيست حسمي ويدير إن حجرة كمو نوتي كمو لحم الحس على تين الشوي وفسد العشير وقت المسكين عن نشبس Thank you.
walaal sanad wanaagsan gabadh dal baad tiri heesma ku qaaday subaxa ma duqaas walaal afkeed ku qaaday walaal hindi iyo sawaxili hindi hindi gabadh qallada baad wax u qaasay hees hindiya balway walaal ugu dhufo gambasha magiya galabta go'aanke gadaal magihaye gudaha wanaadi gilgishaye gagsi malehi garabisi anga wegiga garsiyo geedkii jacaylka gartan ku gooyha okay heesta aqaade ereyada adima samaysanno anigana islaada ku jawaaba dhigayso qalbigayga ogaawe qalbigaaga isiiye qulubtan kugu haya kumaden karaye ii ogla waxa rawe raaliyan ku ahe qalbi jacayl gale aya malahan noga wadan ku rawa hamdiye wiilku gabadh buu heesay wiilku heesay ma soo xis xageed u dalbatay qali ladan hido taagan baba la dhacayna bal qali hoog gabadh iska celi hamdiye wiilku aanu wi heesay kowdi tahay adigu kuli tiya ha daahan hortiis waxa la yiraahdaa fanaaya joogo marka waaba lagu waaba lagu dafay ba marka waaba lagu dafay gabadhi way ku dhaqtay gaani waa la dafay miya maya adigaa adiga iga dafay dowkiiba maya adiga waxan ku wariyay wiilkani wiilkan digayso wiilkan in walaal magacaaga ii sheeg walaalo kaafi nk nur kaafi nk yo gabadhan marka halka fariisay waxa tiri gabadha waxa u soo fadhiistay inaan gabadh u heeso kadib may kadaaf waxa kuuri halka markuu soo fadhiistay walaal deemay inuu ismaysho inanka gabadh buu soo fadhiistay oo yidhi maanta qalban u heesay ilantan meel ka soo baday walaal maad magaalada ka raasatay mid ku heesa bal dib ma lehe waa tahay abba u mahadsantahay walaalo adiguna barnaamijka ugu jeega gabagabadii ayaan soo gaadhnay daabacan sanadkii cusbaa ee aan ugu dabaal degaynay hoteelka grand royal ee xaafadda islii rtn 2017 ayuu sii sagootiyeyey wuxuuna soo dhoweynayaa sanadka cusub ee 2018 dabcan halkan waxaa nagula sugan asxaab aada u fara badan oo barnaamijka nagala soo qayb gashay fanaaniintii aada wada daawanayseen wariyayaal baa nagula soo baxda rtn oo iska dhan halkan ay caawa noo wada joogaan agaasimihii guud ee tv-ga faad xaaji cabdiweli geedow maxamed xuseen boqoradda tv-ga rtn fadxiya cabdalle muumin abiyo kulli caawa daahir amison kulli caawa halkan aan ku wada sugannahay dhammaan asxaabta nala joogta ibraahim gedo cowaale super bibo magaciisu jecelya in la sadexeeye
muqaalada quruxda badan Cabdiqaadir Koronto ayaa isagana heegan u taagan. Waxa kale oo halkan hayaan baa isagana jooga, DJ yaraa isagana jooga oo Najib yara DJ iyo kulli asxaabta Abdulqadir hal celinna calanka naga soo gashay. Waxaan kulligayo u taaganahay inaanu soo dhaweyno sanadka cusub ee 2018 aanuna sii sagootino 2017. Qaalimadan xamda Nur Kaafi Inkay isagana oo halkan heesa Hindiya adeeg Hindiga anay hadda saas soo qaadi lahaa moogtahay waa tahay aad baa u wada mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgal wanaagsan sanadka sanadkiisa intaynu gaadhayno waxaan leenahay caafimaad barwaaqo iyo bashbash ilaahay haynagu gaarsiiyo